halkani waa deegaan dalxiiseedka degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraad. Waa goob aad u qurux badan, indhahayguna waxa ay qabarayaan xareedda oo dhulka jiifta, dhaguhuna waxa ay maqlayaan dhawaqa shimbiraha. Goobtan waxaa maalmihii u dambeeyey dalxiis uu marayay dhalinyaro fara badan oo ka kala timid gobollada dalka, iyaga oo jawi ku qaadanaya goobtan. Waxaana wax ka weydiinay dareenkooda. Jimcihii Khamiista, ardayda waxaan u soo arraa dalxiis sara kooban si aanay qur-aanka markay waqti badan dhigtaan ay ugu helaan jawi bedelasho, una soo nashaadaan una soo qaataan. Marka teeda kale waxaa soo dhaweynayaa dhallinyarada dalxiiska degmada oo ku imanaysa, waa degmo nabada aad iyo aad ugu soo dhawaada aan leeyahay. Waxyaabihii laga heli jiro dhan waa laga helayaa: caanihii geela, geelasha baa ku ag xareysan, hilibkii bay leedahay, geeli baa lagu qalaa, aan dadka dheernahay wax lagu qalaa maalintii 7 halaad ama 8 halaad baa lagu qalaa. Waxaan leenayaa la moogaan muqmadayada Oog baa lagu sameeyaa, in Soomaaliland dhan lagu cuno. Halkan joogi kula qaadanaya asxaabteyda reer Gabiley iyo walaaladay aan safar aad u dheer soo galnay. Waxaanu halkan marti ugu nahay asxaabta degmada reer Oog oo si sharaf leh noo soo dhaweeyey. Waa dad wanaagsan oo dadnimiyo sharaf leh. Bishaaradii naftayday bugta waxaan ku soo maray batalaalihii oo boodari kuwasna. Saasfaan u joogay ma soo koobi karo, oo waayo dhe waxaan dhashay degmada Oog, gaar ahaan maalin kasta waxaan soo aadaa balliga. Halkan aan ku dabaashaa aan ka qaataa farxadeyda joogaygii saaxiibada halkan la joogay Garaasa. Deetana ma duurkiina maalinta habeenkiina waska seexdaa duurkiina halkan aan isaga soo dabaaltagaa saaxiiba. Wallaahi farxadeyda ma soo koobi karo, maadaama dee magaalada Ilaahay iga dhigay nooca. Waxaan leeyahay meelaha kale tanisesha dhulkeen hooyo ay ku qurux badan, dadka qurxan joogta ayaanu sheegayaa. Marka dhulkiina hooyo ku dhaxaysa maasha meelahaan soo dalxiistaga wax ka mid Oog. Deegaan cagaaran maasha allah, xaarad duli odhan tahay, dabar waaqaysan, koley indhaha soomaalida badankood abaarba ragaadisa moogta. Halkan baanu aad ugu soo galnay barwaaqo iminka muddo waxaa jooga 2 cisha insha allah, inaan maantana ku noqdo burco ayaan ku tala jiray daala hidmo. Koley goobahaan dalxiis ka tegayay ceel garde berbera sheekh oga ka mid tahay maasanadkan. Wallaahi waxyaabay kaga duwantay wax ka mid ah hortay markaa eegto mar horta waa magaalo, mar markaa eegto demigii bay dacwo ku jirtaa weyn inaga joogna dhex joogna de xoolo iyo daaqay lood iyo geel iyo arig iyo wixiba. Sidoo kale waana magaalo internetkii halka masfuur jikay ku isticmaalaysa khadka de lay ku soo galisaa demigiina waa joogtaa iyo caanaha iyo de wax ku hilibkii dareega hawadeenaysa markiiba. Ka mid tahay meelaha kheyraadiska garanaysa jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sareer iyo degmadiisa Oog ay kaga duwan tahay degmooyinka kale. Waxaana rajaynayaa insha allah dhalinyarta markastu ay joogaan inay yimaadaan, waqtigooda ku qaataan degmadeena oo degmada barwaaqaysan nimcaysan oo xagna hilibkii geela iyo caanihii iyo magaranaysa hadaa la ka dhigo xoolihii oo arkaysaan barwaaqadeeda iyo magaranaysa beerihii iyo muqumadii nimca ka dhacday degmadan magaranaysaan. Marka waxa weeye balligu waa buuxaa, biyihii iyo caanihii iyo nimcadii iyo qablihiiba dee way joogaan. Marka waxaan halkan dalxiis aan noqono aan qur-aanka si niyado aan u akhrino, aanu markaa mar qur-aanka aan ugu dalxiisno meeshan oo meel aad u qurux badan, Ilaahay inuu nimceeyay. Safwaan Faarax, MMTV, degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها